kulanti wacan oo wanaagsan ikhtiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. ciidamadii ugu badnaa oo gurmada oo al-shabaab oo laga keenay jubbooyinka ayaa waxay soo gaadheen gobolka hiiraan iyaga oo la sheegahaya in ay soo raaceen xeebaha doonyana ay ku imaadeen. waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan dhinaca dowladda ciidamo ayagana gurmad oo aad u fara badan ayaa waxay soo gaadheen gobolka hiiraan kuwaasoo dhinaca galmudug iyo magaalada muqdishoba laga keenay. waxaa qodobada wararkeena ku jira oo kala dhageysan doontaan mahadsalaad oo dalka khadar kula kulmay ururka al-shabaab qayb ka mid a halkaas oo dowladda khadar ay rabto inay wada hadal dhexdhexaadina ay ka samayso oo shabaabkii u dhexeeya dowladda soomaaliya. waxaa barnaamijka isha ku haya oo igula sugan saaxiibkii cabdi oo badanaaba wixii warara noo falanqaya. cabdi soo dhow. mahad horta waa mahadsan tahay. haddaan ka hormarno dagaalada ka jira gobolka hiiraan, ururka al-shabaab waxay isugu geeyeen awooddu iyo ciidankii ay lahaayeen oo jubbooyinka kasoo wareejiyeen, waxayna usoo wareejiyeen gobollada hiiraan. marka doonyo 3 ilaa gaarayo ayaa waxaa lagu keenay dhanka xeebta lasoo marsiiyaa lahay. marka xardheer laga soo dejiyey halkaas ayaa laga soo wareejiyey ceelbuur, waxaana la keenay ciidamadaasi 3 doon lagu keenay. waxaa la keenay ceel qooxle meel tuulo u dhow, halkaasay isku abaabulayaan. aag ballaaran ayayna samaysteen. shabaabkuna waxaa la rajaynaya leeyahay inay qaadaan dagaalka ugu cusub 2 maalin ama 3 maalin la soo socoto, inay dagaal adag qaadi doonaan. marka ciidamada dowladda federaalka soomaaliya dhankooda ciidamo ayay soo gudbiyeen oo ciidamo danab iyo gorgor ayay waxay ka keeneen gurceel iyo meesha la yiraahdo dhuusamareeb, kuwaasoo ayagana gurmad ahaan loo soo gaarsiiyey gobolka hiiraan. marka xogtii ayay heleen leeyahay in ururka al-shabaab halkaas soo xoojinayaan, ayagana halkan ayay xoojiyeen. marka waxaa leeyahay dowladda federaalka soomaaliya waxay qorsheysay in markii hiiraan dagaal uu ka bilowdo inay dagaal kale ka bilaabaan dhankaas iyo ceelbuur dhankeeda oo laga bilaabo dhuusamareeb ciidamo laga dhaqaajiyo si hiiraan looga yareeyo culayska iyo dagaalka joogtada ee saaran. teeda kale gobolka shabeelaha dhexe deegaanka cadale waxaa laga diyaariyey ciidamo kaloo fara badan oo beesha madaxweyne xashi maxamuud u badan ayaa waxay iyagana diyaariyey ilaa 200-300 oo technika halkaas ku diyaarsan. waxaa laleeyahay markii ay hiiraan dagaalka al-shabaab ku qaadaan ee awoodda halkaas ku geeyaan, ayagana gadaal ayaa laga mari doonaa. dhankan ayaana ceel dheer dhankeeda weerar loo qaadi doonaa. marka dagaal aad u culus ayaa la rajeynaya inuu maalmaha soo socda dhaco. ururka al-shabaabna waa isdiyaarin, dowladda federaalka soomaaliyana waa isdiyaarisa. mahadow. cabdi, dagaaladan aad ayay usoo xoogaysan hayaan al-shabaab, waxay ka maarmi laayihiin gobolka hiiraan in gacan ku hayntiisa laga wareejiyo, halkaasoo dowladda soomaaliyana ay isku adkaynayso in ay 80 kilomitar ay oga dhimantahay hiiraan, inta kalena ay gacan ku dhigeen intaasna ay rabeen inay shabaab ka xoojiyaan. shabaabku meeshan aad bay ugu dhammaan hayaan, madaxna way kaga dhimatay. meel kale xitaa afka ma saarayeen, hiiraan bay ku baba'ayaan. maxaa wacan mahada waa run. horta hiiraan ay ku baaba'ayaan ay kusoo noqonayaan, ninka yira caldheera xataa meesha ku dhaawacmay waa hiiraan, waa deegaanka ceel qooxle. xataa hadalkiisa shalay waa laga dareemi karay markuu hadlayay in uu ninkaas dhaawac uu yahay. waxaa la leeyahay isagoo sariir jiifo oo dhuunta ka dhaawacan iyo garabka ayaa waxaa laga soo duubaa leeyahay warkan. marka weli dhaawac waay, marka jubbooyinka ayaana lagu daaweynayaa oo waxaa daaweyn rabay xasan daar wiilkiisa oo la dilaya ayaa daaweyn rabay, rag kaloo dhaqaatiira markii dambena loo keenay. marka waxaa la leeyahay meesha lagu dhaawacay waa gobolka hiiraan. gobolka hiiraan marka awoodda dhan ay isugu geeyeen dagaalka dhan waxaa waaye waa marin muhiim ah oo isku xiro baay bakool iyo jubbooyinka iyo dhankan galgaduud iyo mudug dhanka wadada isku xirta ay halkaas marto. marka waa calooshi, waa shabaab oo dhexda looga kala jira waa meeshan. marka waxay aad micnaha awood ay iskugu dayayaan awooddoodan isugu geeneen halkaas ay dowladda meel uun ka saaraan si ay u maraan oo marin ugu noqoto. marka taas ayaa ku adkaatay. haddana sababta keenta waa in xeebaha ay dooyinta kusoo raacaan ee xardheer kasoo dejiyaan halkaas kasoo baxaan. marka culays fara badan ururka al-shabaab saaran, dagaaladana waa aad iyo aad ay usoo kululaanayaan. haddana dowladda federaalka soomaaliya waxaa laleeyahay isbuucan waxay qaadan doontaa dagaalada ugu waaweynaa. ururka al-shabaab ayagana waxaa laleeyahay difaac fara badan ayay galeen, gurmadna way soo diyaariyeen. mahadow. ciidamada dowladda ayaga laftooda gurmad xooggan ayay wadaan dowladda soomaaliya, aad iyo aad ayay isku abaabulshay dhinacan mudug ciidamo militari oo gorgor u badan baa la keenay. xagga muqdishona ciidamo xoog badan baa ka imaaday, kuwa kalena way sii joogeen. waxaa kaloo la sheegay dowladdu in ay diyaarada dagaal oo kuwa ay ka saaxiibadeed ay ka caawiyaan inay dagaalkaas kor socdoona kor hehaabahayaan oo korka waardiyinhayaan. meesha waxaad moodaa in laysku baabii doono cabdi? aad iyo aad mahadow. horta diyaaradaha maraykanka oo duqeynta ka fuliya soomaaliya iyo dowladda turkiga oo kusoo biirtay, waxaa kaloo la sheegay in dowladda ingiriiska ayadana ay kusoo biirtay, laakiin qaabkay u taageeri doonto dowladda ingiriiska mase sheegin, laakiin dowladda federaalka soomaaliya ay taageeri doonto ayaa la sheegay. marka aad iyo aad xataa waxaa leeyahay diyaaradaha turkiga hadda meelo dhow ay kasoo dhaqaaqaanba markii ciidamadu dagaalka ay bilaabaanba wax yar kadib duqeyn ayay ku dileen. maalin weyta hadda daraad ciidamo laga gudbin rabay deegaanka soman la agmarsiinayay oo doonyo laga saarira wabiga ayaa la duqeeyey, oo diyaaradaha ishaq beerkhtaar loo yaqaano oo turkiga ay leeyihiin ayaa duqeeyey. marka ayaga saraakiisha la gudbin rabay qayb ka mid a dhinteen, qayb ka midna la dhaawacay. marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa,
ururka al-shabaab nabriyaan waxa umalaysa xaalkooda gawaabsi inuu yahay mar mar ka dambeysana jug culus ay soo gaadhaysa mahado cabdi waxaan rabaa inaan weydiiyo ciidamada militariga jeneraalka ugu sareeyey odowaa maalmahan dagaalka kama soo hormuuqdo taliyaha dhulka biixi ayaa la arkaa iyo taliyaal kale oo hooseeya iyagoo dagaalada hor dhex ku dhex jira oo ka dhex hadlaya ninkii odowaaha xagee aaday horta maadow odowaay wararka la isla xmarayo waxaa la leeyahay xilka qaadis ayaa miiska u saaran marka odowaa teeda kale waxaa la leeyahay wuxuu naftiisa ayuu u baqay maadaama farxaan qaroo la dilay qaabka uu ku dhintana shaki badan uu hareeyey marka jeneraal odowaa waxaa la leeyahay cabsi ayaa soo food saartay maalin weyta waxaa la isku dayay in la dilo waxaana isku dayay in ururka al-shabaab inay dilaan ay ciidamada ugu dhex faa'iidaystaan ayagoo kulamo beel ah ama wadahadal shabaab lala galaayo diyaarinayo marka tii way ku fashilantay wuuna ka diiday magaalada muqdishona ku sugan yahay odowaana inuu dagaal kale u geli doono ilama aha haddii aan waxba isbedelin laakiin xashi maxmuud ayaa waxaa leeyahay wadahadal ayuu la yeelan doonaa markuu kusoo laabto safarka marka waxaa leeyahay odowaa ilaa ay xashi maxmuud ay is arkaan oo wax go-aan iyo wax rasmiya laga ogaado inuu xilkiisa aynsan doono u xaqiijiyo ayuu markaas dagaalka aadi doonaa leeyahay wixii ka horreeya laakiin ma jirto cabsida oo qaban waxaa leeyahay waa in xilka laga qaado marka taas ayaa cabsidaas ayaa keentay magaalada muqdishona ku sugan yahay odowaa cabdi taliyaha dhulka lama beegsanayo xijaarna cabsi weyn laguma sheegayo laakiin nimankan dhallinyarada weliba beesha haweeye u dhashay maxaa loo beegsanaya iyagoo loo leynaya horta madaxweynaha soomaaliya waxaa leeyahay xashi maxmuud xagga beelaha awood qaybsiga maadaama 4.5 dowladda ku dhisan tahay ma suuragelinayso in madaxweynaha waddanka ayagoo ka ah in haddana abaanduulaha ciidamada ay abgaal noqdaan marka taas ayaa ka carareyso laga cararayaa marka madaxweynaha soomaaliya mar walba xilka qaadis odowaa waa loo diyaariyey inkastoo shacabka iyo ciidamadu ay jecel yihiin oo leeyihiin waa nin adag oo shaqo badan hayo haddana waxaa leeyahay qaabka beelaha qaybsiga dowladda madaxweynaha ah abaanduuliyaasha iyo maxaa la yiraha shaqo kuma lahan iyo maxaa la wasiirada intaba banaanka ay ka noqonayaan marka taas ayaa cabsida keentay xashi maxmuudna odowaa inuu bedelo rabaa marka dadka lagu bedeli lahayna hadda waxaa leeyahay waa diyaarsan yihiin nin turkiga laga keenay oo ilatariya ciidamada ay tababarto ka mid ahaa ayaa laga yaabaa leeyahay in lagu bedelo maalmaha soo socda mahado okay mahad salaad ayaa waxaa la sheegahayaa dowladda khadar in uu shabaab uu kula kulmay shabaabka talo maxay ahayd horta mahad salaad wuxuu safar ku tegay dalka qatar waxaana u yeeray dowladda qatar waxayna ka dhaadhicinaysay fikir horta ayaga ay wateen jiro dowladda qatar ah in dowladda federaalka soomaaliya ururka al-shabaab heshiisiiyo xashi maxmuudna markuu fahad baxay wuxuu u sheegay in dowladda qatar ay faraha kala baxdo arrimaha soomaaliya wuxuu dhahay fariintaas naga gaarsii qatar waxaan ka codsanaynaa in arrimaha soomaaliya iyo dagaalada waxay dhex gelayso iyo waxaan la hakinaayo iyo wadahadalkan midna anaga ma ogolin in farahana ha naga qaadaano marka fariintaas oo ka sidan uu u geeyey laakiin dowladda qatar waxaas kumay akanin ayadaa go-aan gooniya wadatay marka waxaa la yidhi waxaa isheeg meesha lagu kulminayaa ururka al-shabaab in dad ka socda mas-uuliyiin oo matalaya oo weliba dowladda qatar u dhashay dad oo afayeen oo wakiil ka ah ururka al-shabaab laakiin dowladda qatar u dhashay oo micnaha isku xiran yihiin ururka al-shabaab iyo waxaa wada hadlaya fahad yaasiin kulan ayayna yeesheen marka hadalladii markii la yeeshee laisku yimiday fikirkooda ay soo jeediyeen in shabaab wadahadal lagu dhameeyo maha salaadna lacago fara badan loo ballan qaaday lan leeyahay isheeg markii guushaas iyo wadahadalkaas ay dhammaadaan si toosa in dowladda federaalka soomaaliya ay ula shaqeyn doonto dowladda qatar maha salaadna si gaara loo ogaan doono dhaqaalo fara badanna la siin doono haddii uu hirgeli in heshiiska al-shabaab iyo dowladda federaalka soomaaliya u dhaqan galo marka maha salaad waxaa leeyahay go-aan cad iyo war cadna kama soo bixin laakiin waxaa laleeyahay isheeg weli la tashi ayuu madaxweynaha soomaaliya la wadaa go-aankana madaxweynaha ayaa iskale sida wararka ay nagu soo gaarayaan mahadow kuwaasi waxay ahayn qodobo wararkeena hal war oo kalena u jira mahadow hadii aan kugu daro ninkii la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka oo dalka holland ku maqan ayaa waxaa leeyahay fadeexad ayaa soo hareysay sababto waxaa leeyahay markuu holland tegey waxaaleeyahay waxaa loo yeeray waxaa u yeertay urur la yidhahdo ururka qaniisiinta oo dadka isku jinsiga u galmooda ayaa waxay leeyahay meesha ku leh xarun ayaa u yeeray ninkii la yidhaahdo isheeg aadan madoobe kadibna waxaa la yidhay dhaqaalo fara badan ayay siiyeen waxayna sheegeen in ururkan ay jiro ay yihiin kadibna wixii markuu isheeg ninkan nin wadaad uu yahay wixii dib u baaray uu soo ogaaday dhaqaalo fara badan loo dhiibay warqadna laga saxiixay inuu micnaha laga hirgeliyay soomaaliya markii warqadii laga saxiixayna lacagtii oo diiday oo wuxuu yidhi lacagtii ma rabayga ceshta markaas waxay ku dhahen anaga lacag kaama rabno saxiixi aan ka rabnay iyo warqadda cadeyntu ka haysanaa marka fadeexad ayaa laleeyahay sheekh aadan madoobe ayaa hareysay warka suuqa soo galay waaye maxaa la leeyahay in sheekh aadan madoobe iscasila laga yaabo haddii arrintaas ay run noqoto waana war hadda suuqa ku jiro hadda soo kordhayo maalmahan suuqa aad ugu jiro marka maadow halkaas ayay waxmarayaan kuwaasi waxaa aan qodobo wararkeena ugu dambeeyey ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastaa joogtaan sasiyo nabadgelyo.